maanta halka kan waxaan isugu nimid walaac ama walwal naga haya magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaad la socotaan meel aad iyo aad xasaasi u ah inay tahay, meel culus oo culus oo aan u baahnayn culays kale inay tahay baad ogtihiin. Meeshii galmudug laga soo aasaasay weeye, waxay joogtaa caawa dhuusamareeb caasimada galmudug. Ma doonayna marka Gaalkacyo inay ku noqoto. Waxaan maqlaynaa oo la soconaa shirada inay ka dhacayaan Gaalkacyo uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle. Halkan waxaan u nimid saxiixii uu saxiixay uu ogolaaday in galmudug lagu dhiso dhuusamareeb. Waa nasiib daraan leenahay inay caawi ay la yiraahdo waxay joogtaa Gaalkacyo waxbaa lagu dhisayaa. Arintaas waxaan rabnaa inaan ka digno inaysan galmudug danugu ahayn, in qabiilada degan ama qabiilka degan oo sacad la yiraahdo inaysan danugu ahayn. Haddaa Gaalkacyo keligeed ay dowlad noqon karto ayadii keligeed baa markii hore lagu aasaasay. Waxaana la hubaa inaysan keligeed ama sharciga constitution ama sharcigaba aysan ku aqbali karin ama aysan ahayn. Galmudug waxay la qaadatay galmudug ummadda Soomaaliyeed ee galmudug ah oo halka kan shirkoodii uu fadhiyo oo madaxweyne xaaf uu saxiixay. Waxaan maqlaynaa shirkii halkan ka socday shir kaleeto inuu hadda uu ka furay madaxweynuhu magaalada la yiraahdo Gaalkacyo. Dad badan haddii qof uu wax baasho ama uu wax sameeyo ma la waayayo waxaas ka faa'iidaysta. Annagina kaga faa'iidaysta Gaalkacyo ninkii halkan ka xanaaqa qadaryaal ma aqbali karo, mana aqbalayno. Waxaan doonaynaa in waddada saxda la soo qaado. Waana kaga digaynaa, waana ka waaninaynaa. Waxaana marka ugu dambeeya u sheegaa inaanan aqbalin, mana aqbali doono. Intaasaan rabaa inaan warkayga ku soo gaabiyo. Aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Nimanka raba inay kaga faa'iidaystaan waxaan ku noqonayaa mar kale. Nimanka raba inay kaga faa'iidaystaan Gaalkacyo geeska degan oo maamul goboleed kale nagu dhegan yahay, dowlad baan ka dhisaynaa inaan aqbalin, waana kaga digaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Aqbala dadkiina iyo dadkiina iyo maamulka la dhisayo, ninkii wax qabaana waxaan qabnaa in la qancin doono insha allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeedada shirkan u qabannay waxa weeye magaalada Gaalkacyo dad isugu tegey oo qoraallo badan soo sameeyey in ay rabaan dowlad inay dhisaan. Galmudug hal dowlad goboleed weeye, hal madaxweyne iyo hal sistam bay u baahan tahay. Kaasna waxaa heshiis ummadda Soomaaliyeed ku noqotay shirka dhuusamareeb ka socda iyo baarlamaanka dhuusamareeb ka soo baxay, madaxweynihiina la sugayay madaxdii baarlamaanka. Ma jiro dowlad kale oo galmudug ay u baahan tahay ama la dhisi karaa ma jirto. Dadka isku dayaya run ahaantii waxa weeye waa xasilooni darradii iyo qaskii siyaasadeed oo Soomaaliya horey u ragaadiyey. Mana la aqbali karo, mana aqbalayno inay Gaalkacyo wax noocaas ay ka dhacaan. Marka laba arrimood ayaan rabaa inaan walaalaha arintaas ku hawlan aan kala hadlo. Kow, madaxweyne Axmed Ducaale waa nin weyn oo oday ah oo siyaasadda hadda dhammaatay hogaaminahayay labadii sano ugu dambeysay. Madaxweyne Axmed halkan ummadda Soomaaliyeed isugu timid saxiixyada ay ku joogaan oo marna wasaaradda u wakiilatay, marna guddigan farsamada maanta baarlamaanka soo saaray wax ka soo saartay, halkaasay ku dhammayd adoo sharaf leh xilka inuu weligiisaa kaaga haray. Naga daa walaalow, qas kale iyo damac kale iyo deegaankii aad ka soo jeednay inaad gadaal ugu laabatay, sax maaha arrintaas. Sideedna adduunka dhisan wuxuu ku dhismay dad talada loo dhiibay iyo dad tana sulay. Saasaa adduunka ku dhismay. Ayadii qaado
ka tanasul ummada dhibha ku soo celin magax xumo iyo ka raay walaalkay axmed baan saas leeyahay madaxweyne axmed waana ka codsanayaa inuu arintaas aqbalo oo shacabiyadda uu dib maanta ku hoggaamin dhinaca kale walaalaha soomaaliyeed oo halkan ninkii dhibsi ka dareema ama wax ku dhibsadaaba uu ordahayu tagahaya gaalkacyo walaalayaalow arintaas ka istaaga idinka sharaf idinma aha wanaagna in kaga soo dhex mahayo annagana lagooya nagu tahay qof u ogol deegaanka yani aqalkiisa dhib in lagu abuuro soomaaliyeedna ma jiro wixii adinku inaa yeeli lahayn hanagu kalifinina o hana yeelsiinina ka istaaga dib ugu soo laabtay u soomaaliyeed dowladda inteeda barneed waa hartay nin walba beedba ka soo jeeda beeshiis heshiis hala galo yaan qasin nala qasin arrintaas waa ka digaynaa dhibaatadeeda iyo ceebteeda intaas haddaan halkaa ku koobo waxaan rabaa in haddii dadku ay dhib dhex maro heshiis baa laga galaa waxaan diyaar u nahay cid walba oo aan ka gacan siin karno inay waxa ay tabanaysa lagala hadlo inaan ma garanaysaa kala hadalno ciday kala hadli lahayd aan u soo fariisino annagoo oga jeedna meeshaan hal dowlad oo xasiloon inay ka soo baxdo inaan dhib badan u marno meesha u dambeeya waxaan rabaa inaan la hadlo dalku dowlad buu leeyahay galmudugna xildhibaanadeedii baa bilowday dowladdii dhexana waa joogtaa oo hawshan agaasintooda loo dhiibay waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada galmudug oo kuwii annaga gaarka noo ay hor fadhiyaan iyo dowladda dhexe amniga gaalkacyo in gacanta lagu dhigo loona diido xasilooni darro siyaasadeed lana amro ciidamada kala duwan si ay amniga u sugaan intaasna waxaan ka codsanaynaa dowladda dad soo daalay baan nahay dad haddeer qas iyo dhibaato ka bixi karana ma ahin baaqaas waxaan ka codsanayaa madaxda sare ee dowladda iyo xildhibaanada u soo baxay beeshaan aan ka hadlayno oo maanta hor fadhiya labaduba in ay arintaas u istaagaan amniga magaalada laga shaqeeyo ciidamada amar la siiyo wax laga qabto xasiloonina lagu soo celiyo saxaafaddan maanta waxaa loo qabtay dhibaatada ka jirta gobolka midug ka jirta ayaa loo qabtay gobolka midug dadkii deganaa oo ka soo jeeda ayaanu nahay ummad kalena way nala degan tahay waxaan ka codsanaynaa dadka midug ka wada qaska ka wada inay qaska ka daayaan dadkooda dalkooda dantooda diintooda ay u daneeyaan oo ka joojiyaan waxyaabaha maanta qaska ah oo ka jira haddii qaskaas uu sii socdo ilmaheenna dadkeenna dalkeenna danteenna ayaa ku baaba'aysa waxaa kale oo ku dhimanaya magacii galmudug oo labakuniyoshantii la agaagumay la soo gaarsiiyey maantay gobolka dhuusamareeb galmudug la ballaariyey ayaa isaguna ku dhimanaya waxaan codsanaynaa inay laga joojiyo madaxweynaha ha noqoto siyaasiyiinta kale ha noqoto ganacsatada iyo cuqaasha ha noqoto qaska maanta labageesoodka oo meeshaa laga wada ha laga joojiyo gobolka ha la yimaado dowladda waxaa lala qaybsado wixii dhimman baana anfacaya wixii wanaaggaana anfacaya markii aan ka qabanno beelaha ka yimid mudug oo beeshaan sacadaan ka qabanno khilaafyo badan iyo howlo badan ayaa ka yimid qayb waa la dhameeyey qaybo badan baa la dhameeyey qaybana waa dhameeyey qaybtaasna waxaan rajaynaynaa iyaduna inaysan laaban doonin dawi ku laaban doonta dawi ku laaban doonta ayaan rajaynayaa marka waxaan doonaynaa madaxweyne xaaf waxaan ka codsanaynaa gobolka dalka dadka danta magaca inuu u daneeyo oo laga daaya maanta ummadda laga daaya ayaan ka codsanaynaa waa codsi beelaha kalena waxaan ku codsanaynaa guri walba haddii lasoo gubo dhibkeeda ay leedahay dhulka yaan la gubin maamulkana xanaaqa ha laga daaya ha lagu soo laabto dowladda ha lagu soo laabto asalaamu calaykum wa barakaatu